hoos imanaya caaqilkii guud ee David Dalyembo la oran jiray markii aabihii dhintay ayaa Mandela waxa gacanta ku qabtay caaqilkaasi guud isagoo u barbaarinaya in deegaankii aabihii ka dhintay uu caaqil u noqdo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dawladda ka shacbiga Somaliland waxa uu tacsiir u dirayaa bahda saxaafadda waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada ahsaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaah u naxariistay marxuun Yoonis Cali Nuur oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 20kii bishii toddobaad 2018 dalka Ingiriiska madaxweynuhu waxa uu marxuunka ku sifeeyay suxufi ruucadaaya oo ka baxay bahda saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga isagoo oo marxuunku ahaa muddo dheer suxufi u adeega bulshada uuna ahaa tusaale ku dayasho mudan kana tagay taariikh maguuraan ah madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuunka alla uga bariyay inuu naxariistii janno ka waraabiyo bahda saxaafadda waxgaradka waayeelka aqoonyahanka ehelada qaraabada ahsaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay samiriya iimaan saadiqa ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un haddaba si aan taariikhdiisa wax uga ogaano waxa aan warbixin idin ka haynaa isagoo ka warramaya Ahmed Saciid Ciga oo in muddo ay BBC-da ka wada shaqeynayeen sheegay in wararkaasi ay social media ayba inaga dheereeyo ay qorayaan waan nahay Yoonis waan la socday oo dajaarna waan nahay halkan gurigiisa igama foga intii dambe waan soo wada shaqeynay muddo badan waan isla qaanay marka in laba jeer inuu isbitaal galay baan ogaan ku booqday isbitaalka international ee markii dambana uu tagay London oo caafimaad uu u tagay dabeetana markiiba in London baan isku dayay in la xiriiro rag isku dhawaayeen anaaba u sheegay oo yiri waxa sal la qoraya dabeetana way naxeen markii dambana nasiib wanaag wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax guri barwaaqo oo dad la taliya muddadii dambe uu ahaa ayaan dabeetana helay oo nasiib wanaag hurdada ka kiciyay wadana in taday isaga laftiisa uu naxay oo mu ogeyn dadna markiiba wuxuu la hadlay sidoo ii sheegay in Cabdil Karim in Muuse Cabdi oo dalmar la yiraahdo oo ah in agaasibaha TV-ga dawladda in Somaliland ee London iyo ka bacdina wiigu soo celiyay wax igu yiri waa xaqiiqo Allah yarhamu Yoonis Cali Nuur marka caafimaad uu tagay xalay baa la sheegay inuu de marka in uu isbitaal London ku yaala uu ku dhintay marka horta sidaas uu warku inagu soo gaaray in sida kale Yoonis Cali Nuur ilaahay uu naxariistay in anagu dajiilkii ku xigay baan ahayn radio Muqdisho ayuu darajo horaantii toddobaatanaadkii wariyaal caan ahaa oo koox ahaa oo la qaatay radio Muqdisho ku biiray oo Yoonis Cali Nuur ka mid ahaa in wariyaashaasi xagga haday noqoto idaacadda iyo xagga soonaba ee wararka soo diraba way ahaayeen oo markii dambe aan ugu tagnay anaguna in radio Muqdisho 1900 iyo 670kii bartamiyeed baan anagu ku biiray ragga waxaad ka garanaysaa Maxamed Sheekh Axmed Dalmar aadan Nuux Dhuule ilaahay uu naxariisto Axmed Xasan Cawke ilaahay uu naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teerra oo bilka horba ka geeriyooday 7 June ilaahay uu naxariisto Cabdi Diris Ducaalad garanaysan oo halkan markii dambe afayeenkii in madaxtooyada ahaa in Yusuf Imaan ba kamid ahaan la yiraahdo oo barnaamijkii shaqadii shaqaalaha waxa kamid ahaa Allahu masal ala Maxamed ilaahay uu naxariisto Cali Sheekh Axmed Caraale waxa kamid ahaa Allah in Saciid Faarax waa sheegan filaya ركسيداس رك بدن ويجونا صورة هاي وساردي ورفافتها عبد القادر هبانة ستار تي في هرجيسة